بسم الله الرحمن الرحيم وركم الحديثية وفتيه هو قامين يقدوميها هيدو ديار قرأو يا فوين كاكيت كرهاشين كقران كمودانا فيسال الشيخ وصفر شغاكو تشوغو ودن كاكيان يا عاصمة النيروبيا يا كلما هلايا شايد اغبحيا شاي كمي ديهينا سيدا ايو اف سي او ايو لبنا حمد حقيسك افريكا اي هيدا دمال يو اف بي قولها محافظين تايه وكالده قوه اتومي كذا وقع بس انها غرمده ميدوبي ايها عود اغلبيه كو تاغيريها قرارك عصوبه او غلان ايا ان او هوغان سناتو ايران قرارها ده كسوبخا وكالده قوه اتومي كذا مامورك ميلتريغ كاتول يا دلكاسي السودان ايو كوخا اسبدل دونكا اي حريته ايو اسبدلكا ايا وحل شيغيا ان اي سو دوادين هلكي اي كلا تاغنايين وزارة مالية مريكان كايا عنا قبطينا عصوب او دقاليها كسو روبتي الشركة دها شدالك كشقية دلكاسي ايران مسؤولية مامولك كتلاتي دغسا ارلادا رير فلسطين ايا حقيقتي ان اي هردنتين صدح اي اللبا تنقف او ريضا كديب مركي او هد او دبغب صدي قريو كيا لا حرادا قحونتيقا اي فلسطينيين تا اي كتالا ديغان كا جباهلية وقويقة غزة انت سواق وضبادي وركها تنورتي وفتسن وفتي وهقامين ايو هقدوميها هايدا وديار قروغا فوين كي يكايد كراشين كغران كالسومالي لان مدن فيصل علي شيخ او سفر شغا كوچوغا ودن ككين يا عاصمة ديسا نيروبا يا كلام اللي شاي ديق بحياش اي كمي ديهين سيدا ايو اف سي او ايو مدحا جيسك افريكا اي هايدا دمال يو اف بي وفتي وحي كلاها لانها ديق بحياش اي هايدها دمال يو اف بي مدح دي داها جيسك افريكا سيدي لوغا قيب قادن لها قرقار كبرشة دا بارسو سامي سي اي چموريه دا سومال لان لسيغانا كاشن لها وحق بشة dhamaan inayada ka soo qayb galay ee kulankaasina waxay ballan qaadeen wax ka qabashada abaarta waddanka ka taagan iyagoo kaashan doona dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo waftigu kulan la qaateen madaxa xafiiska hay'adda ICBAC iyo hay'adda igadu qaabilsan saadaasha cimilada iyo afooyinka kala duwan waxa kulankan ku saabsanaa sidii xogta cimilada ee ICBAC iyo Natfor ay u wadaagi lahaayeen ugana wada shaqayn lahaayeen arrimaha saadaasha afooyinka kala duwan ee ka dhaca Jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaasina waxa uu ku soo dhamaaday safgarad golaha muhaafidiinta ee wakaaladda atomikada ee u qaabilsan qaramada midoobay ayaa cod aqlabiyada ku taageeray qaraarka cusub ee ogolaanaya inay u hoggaansanto Iran qaraarada ka soo baxay wakaaladda quwadda atomikada ee ku saabsan saddexda goobood ee qarsoodiga ah ee ay Iran ka wado barnaamijkeeda nukliyeerka kuwaasi oo ay Iran diiday in ay wakaaladu baadho saddexdan goobood qaraarkan cusub ayaa waxa la ogolaaday 26 waxana diiday laba xubnood oo kala ah Ruushka iyo Shiinaha waxana ay mas'uuliyiinta saddexdan wadan ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalku ay qaraarkan ay dib ugu soo jeediyeen Iran in ay si degdeg ah u ogolaato Iran in ay khubarada ka socota wakaaladda baadhan saddexdan goobood ee qarsoodiga hadii kale Iran ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo haddii ay diido in ay la baaro goobahaasi agaasimaha guud ee wakaaladda quwadda atomikada ayaa codbixintan kadib warbaahinta la hadlay waxa uu ku eedeeyay Iran in ay ka dhagaadeegtay baaqyada loo jeedinayo Iran in ay ogolaato in ay khubarada ka socda wakaaladda quwadda atomikada ay baaraan
goobaha qarsoodiga ah ee Iran ka wado barnaamijkeeda nuclearka. Maamulka militariga ee ka taliya dalkaasi Suudaan iyo kooxaha isbeddel doonka ee xurriyadda iyo isbeddelka ayaa waxa la sheegayaa in ay iskaga soo dhawaadeen halkii ay kala taagnaayeen muddada sanadka kadib markii uu maamulka militariga wax ka beddelay mowqifkiisii siyaasadeed ee dalka Suudaan. Mid ka mid ah xubnaha hoggaanka xurriyadda iyo isbeddelka ee dalkaasi Suudaan ayaa warbaahinta xalay u warramay arrimaha ay isku afgarteen labadoodan dhinacba, waxaana ay sheegeen in qodobo muhiim ah isla meel dhigeen iyaga oo maamulka militarigu kuwaasi oo uu sheegay in ay dhabaha u sii xaadhayso in la helo maamul madani ah oo xilka kala wareega maamulka militariga muddada sanadka ee ay ka talinayeen. Isku soo dhawaashiyahan labada dhinac ee militariga iyo madaniga ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dambeeyey markii uu maamulka militariga uu ku eedeeyey taageerayaasha madaxweynihii hore ee xukunka laga riday laga casilay dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ee dhinaca militariga ee laga fadhiisiyey ciidamada in abaabulayahan in ay dib u soo abaabulaan si ay gacanta ugu dhigaan mar kale maamulka dalkaasi Suudaan. Wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa cunuqabaytan cusub oo dhaqaale ku soo rogtay shirkadaha shidaalka ee ka shaqala shirkadaha shidaalka ku shaqada leh ee dalkaasi Iran kadib markii maamulka Iran uu sii xoojiyay oo ku xadgudbay xadgudbiyada uu geysanayo dadka rayidka ee banaanbaxyada ka wada dalkiisa. Cunuqabataynta cusub ayaa waxaa la sheegayaa in ay saameyn doonto 13 shirkadood oo qaabilsan sifaynta iyo soo saarista shidaalka, kuwaasi oo la sheegay in ay malaayiin dollar ay ka soo galaan maamulka dalka Iran oo isagoo shidaalkan si qarsoodi ah u iibgeeya suuqyada shidaalka ee wadamada Koonfur Bari Aasiya. Cunuqabataynta cusub ayaa waxa uu ku soo beegantay maalin kadib cunuqabataynta uu Mareykanku ku soo rogay dalka Iran, waxaana uu waafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran uu ku eedeeyay Mareykanka in uu isagu dan leeyahay cunuqabataynta in joogtada ee uu ku soo rogayo Iran in lagu burburiyo maamulka dowladnimo ee dalkaasi Iran. Waxaana waafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran uu ku sifeeyey banaanbaxyada ka socda dalka Iran in ay yihiin kuwo laga soo abaabulay wadamada shisheeye ee ka soo horjeeda maamulka ka jira dalkaasi Iran. Waxaana waafayeenku ka digay faragelinta aha ay wadaan Mareykanka iyo xulufadiisa ee gudaha dalkaasi Iran, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in ay taageerayaan banaanbaxyada ka socda dalkaasi Iran. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta ka taliya jiida qasa ee arlada reer Falastiin ayaa xaqiijiyay inay dhinteen 23 qof oo rayid ah kadib markii uu dabqabsaday guri ku yaalla xerada qaxoontiga ee Falastiiniinta ee ku taala deegaanka Jabaliya ee waqooyiga qasa, kaasi oo geystay khasaare xoog leh oo ka dhay dadka qaxoontiga ah ee degan xerooyinkaasi. Dabkan ayaa la cadeynin sababta uu ka dhashay, taasina ay sheegayaan in uu ku sii fidayo guryaha kale ee ku yaalla dalkaasi. Dabkan ka holcayay xerada qaxoontiga ee deegaanka Jabaliya, taasina ay ku yaalaan guryo tiro badan oo aad isugu dhadhow, taasina ay keenayso in ay gubtaan guryo tiro badani. Warkii aad kala socotay Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhegeystayaal wanaagsan intaasi.